kulanti wacan oo wanaagsana khiyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhowaada wararkeenna galabnimo ee jarnalka anfac media. Waa galabnimo axada, taariikhduna waa 4/7/2021. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenna galabnimona waxaa ka mid a maamulka tigreega ayaa soo saaray bayaan ka kooban 7 qodob, kaasi oo ay ku sheegeen Nabiye Axmed hadduu fuliyo 7 qodob inay ay dib u midoobi doonaan Itoobiya iyo Tigreeya. Faahfaahin dheeraada ayaynu ku eegaynaa qodobadani oo ay ku jiraan kuwa aad u ad-adaga. Madaxweynaha maamulka axmaarada isla dalka Itoobiya Agagna Tashagar oo hadlay ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay la dagaalamayaan Tigreega, isla markaasina 4 gobol oo ay isku haystaan Tigreega iyo axmaaradu inay marna aysan ka tanaasuli doonin ee ay ku dhiman doonaan. Dhinaca Soomaaliyana, magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland waxaa loo codeeyay mooshin cusub oo wax lagaga bedelayo xilka qaadista guddoonka baarlamaanka iyo warbixin dheeraada oo ku saabsan. Dhinaca kale, dagaal xooggan ayaa lagu soo warramayaa in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab uu ku dhex maray duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Qodobka ugu dambeyn doona warkeenna hadduu Alla idmo waa loolan aad u xooggan oo loogu jira guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo la dooranayo maanta iyo filaa Soomaaliya oo musharax wadata. Intaa u sharaxan faahfaahin dheeraada ayaynu ku eegi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaadna ku maqli doontaan wararkeenna ee la socod wanaagsan. Aynu ku bilowno maamulka gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya ee mar kale dib u qabsaday gobolkaasi ee ugu awoodda badan tahay jabhada TPLF ayaa bayaan soo saaray ka kooban 7 qodob, kaasi oo aad u ad-adag, isla markaasina ay ku sheegayso in haddii dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed ay doonayso in mar kale Tigreega iyo Itoobiya intooda kale ay u midoobaan in qodobadaasi ay fuliso. Bayaanka ka soo baxay maamulka Tigreega ee laga soo saaray magaalada Maqala, isla markaasina ku aadan xabad joojinta iyo weliba waxyaabaha kale ee iyagu ay codsanayaan iyo shuruudaha ay hordhigayaan in xabadda la joojiyo isla markaasina ay dib u midoobaan ayaa waxa u noqonaya sida tan isaga oo ah 7 qodob. Lambar 1 inay ciidamada axmaarada iyo kuwa Eritrea laga saaro deegaanka Tigreega laguna celiyo meelihii ay joogeen ka hor dagaalka, isla markaasina sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaasi loo fuliyo. Xallinta arrimaha la xiriira Tigreega iyo Eritreana waa in lagu saleeyaa wadahadal lala yeesho dowladda Tigreega oo keliya oo cid kale aysan matalaynin. Lambar 2, qaramada midoobay waa in ay samayso hay-ad u madax bannaan oo baara dembiyadii ka dhacay gobolka Tigreega 8 bilood ee lasoo dhaafay, lana diyaariyo ku habboon oo dembiilayaasha lagu horkeeno maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ. Lambar 3, bilaa shuruud waa in gargaar bili aadminimo la gaarsiiyo dadka ku dhibaataysan gobolka Tigreega, lana gaarsiiyo dadka Tigreega dhinac kasta iyaga oo la adeegsanayo dhammaan dariiqyada loo baahan yahay ee gaadiidka ah. Waana in loo fudaydiyaa dhammaan barakacayaashu in ay ku soo laabtaan dhulkooda. Waana in loo diyaariyaa sidii dib loogu celin lahaa goobahoodii hore ee uu dagaalku ka soo qixiyay. Waana in magdhow buuxa laga bixiyaa waxyeeladii loo geystay Tigreega, sida burburinta kaabayaasha aasaasiga ah iyo kuwii loo geystay hantida shacabka Tigreeya. Lambar 4, dadka deegaanka Tigreega waa inay si buuxda ay u helaan dhammaan adeegyada noocyadooda kala duwan sida korontada, isgaarsiinta, bangiyada, safarka hawada, waxbarashada, daryeelka caafimaadka, gaadiidka, ganacsiga iyo wixii lamid a, iyo in loo ogolaado howlgallada duulimaadyada caalamiga ah si toosa in ay uga degaan garoomada ku yaalla gobolka Tigreega dhammaana. Lambar 5, iyada oo aan wax shuruuda lagu xidhin, waa in loo ogolaado dowladdii Tigreega ahayd ee sidaa dimuqraadiga ah loo soo doortay, iyada oo leh dhammaan awoodaheeda dastuuriga ah iyo mas-uuliyaddeeda in ay dib u bilowdo shaqadeedii caadiga ahayd iyo siidaynta iyo weliba wareejinta miisaaniyadda shacabka Tigreega dastuuriyan iyo sharci ahaanba ay xaq u lahaayeen in ay helaan sanad miisaaniyadka sanadkii 2020 ilaa sanadkani 2021, iyo in aan loo ogolaanin xubnaha ciidamada difaaca, booliska federaalka, hay-adaha dambi sugidda iyo sirdoonka in ay soo galaan kana shaqeeyaan deegaanka Tigreega. Lambar 6, waa in laga noqdaa dhammaan go'aanadii ku wajahnaa gobolka Tigreega, lana sii daayo dhammaan siyaasiyiinta Tigreega ee xidhan iyo saraakiil
saraakiisha milatariga etoobiya ee la xidhay iyaga oo loo aanaynayo inay tigray ay yihiin iyo weliba cid kasta oo u xidhan tigreega dartii waana inay laga noqdaa dhammaan liiskii lagu daray xukuumadda tigreega ee ahaa argagixisada waana inay lasii daayaa dhammaan etoobiyaanka xidhan lambar toddoba oo lambarka ugu dambeeyana waxaa lagu yidhi bayaanka ay soo saareen tigreegu waa inay la sameeyo hay-ad caalamiya oo madax bannaan oo loo igmado inay ay ilaaliyaan hirgelinta shuruudahan horudhaca ah ee xabaddoojinta iyada oona weliba wax gargoortan ah laga gelin intaasi oo qodob haddii ay fuliso dowladda dhexe waxaa hirgelaya xabaddoojinta sidaa ay sheegeen maamulka tigreega islamarkaasina ay ku sheegeen warkani ay soo saareen toddobadani qodob oo daawadayaal sida aynu aragna ah kuwa aad u ad-adaga oo weliba ay ku jirto inay wax dowladda etoobiya u shaqeeya oo ay ugu horreeyaan hay-adaha amniga sida milatariga booliska iyo weliba kuwa kale in aysan ka shaqayn doonin gobolka tigreega aynaana soo geli doonin taasi oo meesha ka saaraysa dhammaanba ka mid ahaanshihii gobolka tigreega ee dalkaasi etoobiya ayaa ku jira qodobo kale oo iyaguna aad u ad-adag ayaa ku jira waynu fiirinaynaa hadduu alla idmo waxa ay kaga jawaabto dowladda etoobiya inkasta oo ay u muuqdaan in qodobo badan oo halkan ku jira aysan dowladdu aqbali karin dhinaca kale madaxweynaha maamulka tigreega gagna tashaagar ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda gobolka tigreega iyo ciidamada tigreega ee soo kor fadhiistay gobolkiisa isaga oo sheegay in deegaanada uu muranku ka jiro ee axmaarada iyo tigreegu ay isku haystaan ama axmaaradu ay degtay ee sharci ahaan ka tirsan gobolka tigreega ayna dib uga mid noqon doonin deegaanada tigreega sida uu sheegay xisaabta ay shacabka axmaarada ka goosanayaan kooxda t b l f waa aynu sugaynaa waa aynuna u diyaargarownay magaalooyinka axmaaradu ay leedahay ee kala ah tekedhe woolket raya iyo weliba alamaata faylkooda waa lasoo xidhay waana dhul axmaaro woolket iyo raya waxaynu ka dhigi doonaa halkii lagu aasi lahaa t b l f ayaa waxaa yidhi madaxweynaha axmaarada agagne tashaagar oo sheegay inay marnaba aysan jiri doonin heshiis iyo wada shaqayn dhex marta axmaare iyo tigreeye intaasi haddiynu kaga gudubno dhinaca etoobiya soomaaliya magaalada garowe ee caasimadda maamul goboleedka puntland wararka aynu ka helayna waxay sheegayaan golaha wakiilada ee dowlad goboleedka puntland ayaa maanta u codeeyey wax ka bedel ay sheegeen inay lagu sameynayo xeer hoosaadka golahaasi ee ku saabsan mooshinka xilka qaadista guddoomiyaha golaha xeer beddelka la sameeyey ayaa waxaa lagu go'aamiyey inay mooshinka xilka qaadista ay tahay in ay u codeeyaan ugu yaraan afartan iyo afar xildhibaan halka markii hore ay ahayd soddon iyo afar xildhibaan laba xildhibaan oo fadhiga xaadirtay waxaa ansixinta xeerkani u codaysay soddon iyo siddeed xildhibaan toban ayaana diiday halka ay ka aamuseen afar kale sida uu sheegay guddoomiyaha golaha wakiilada puntland cabdirashiid yuusuf jibriil ansixinta xeerkani ayaa waxa ay ka dhigan tahay inay madaxweynaha puntland iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka ay ka siman yihiin codka ay xilkooda ku waayi karaan haddii mooshin laga soo gudbiyo madaxweynaha ayaa markii hore codadka looga qaadi karo xilka waxa ay ahaayeen afartan iyo afar balse hadda waxaa sidoo kale lala soo simay guddoomiyaha baarlamaanka codadkani waxa ay u dhigan yihiin laba meelood oo meel ka mida tirada xildhibaanada baarlamaanka puntland oo ah lixdan iyo lix mudane wax ka beddelka xeer hoosaadkani waxaa soo gudbiyey guddiga shuruucda iyo cadaaladda ee dowlad goboleedka puntland akhrin kadibna golaha wakiilada ayaa loo gudbiyey ugu dambayn maanta waa ayna u codeeyaan waa markii ugu horreysay oo baarlamaanka uu wax ka beddel uu ku sameeyo xeerka awoodda guddoonka baarlamaanka waxaana la aaminsan yahay in xeerkani uu adkayn doono inay guddoomiyaha baarlamaanka si fudud xilka looga qaado sidii horay u dhacday tan iyo markii la aas-aasay maamul goboleedka puntland inta badan guddoomiyeyaashii baarlamaanka ee soo maray waxa ay la kulmayeen mooshin xilka looga qaadayay iyada oo la adeegsanayay inay uu ka yimid madaxweynaha markaasi joogay waxaa ugu dambeeyey guddoomiyihii baarlamaanka puntland cabdixakiin dhoobo dareed kaasi oo toddobadii bishii nofembar ee sannadkii sagaal iyo tobankii xilka looga qaaday mooshin laga soo abaabulay madaxtooyada puntland sida uu isagu sheegay dhinaca kale dagaal dhex maray ciidamada milatariga soomaaliya iyo sidoo kale kuwa al-shabaab ayaa lagu soo warramayaa inuu ka dhacay duleedka magaalada dhuusamareebe faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka iyo dagaalyahanada al-shabaab oo maanta ka dhacay bar laga maamulo amniga garoonka diyaaradaha ee magaalada dhuusamareebe saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa waxaay saxaafadda qaar u sheegeen inay dagaalka uu ka dhashay kadib markii ciidamada dowladda oo howlgallo waday ay gudaha u galeen deegaanka lagu magacaabo
تولا حادو يوليبا عبد هاري هل كاسيو اي كسو نايين حوغا كاترسان على شباب سراكيل كاترسان إذا مدى غيبتا كو يلا باتنات إذا مدى حوغا دالكا والله اللي وربعين تا ايا شاعة كقاذية إني دقال اي كو قاذين ديغان كاسي حلي اي اسكو ارورسان ايان دقال يهن ندى كوح دال شباب ووير الركفل يا هل كاسي سيكستبا حوغا انو هلا ايا وحا ايشيغي سايني ملشيات كورور كال شباب اي ساكا سبح نمدي هورا سو ويرارين قوب تاسي لغا مامولو امنيغا قرونكا او اي عيدان كو كسو نايان دقال سعودي الى ايو هل ساع ايان الله شيغي اني قوب تاسي وكاد عاية اوغو يران هل اسكري او كاتر سان عيدا مدى الدولود اي طبان كميدا ملشيات كورور كال شباب ايان لغو دلي ويرار كا سيدا اي شيغان الى امني او الله اللي سحافدا بل سعود صدي اني مغا عودا آن لشاعين سراكيش ايا وحا حسينين دقال كاسي اي كود دلين اوغو يران شن اي طبان كاتر سان اكو احدا الشباب اينا سيدو كالاكس وفرتين هبادان سيدا اي هذا الكود ايان ملشيات كال شباب ايان دين عودا وحا اي شاكتان اني ويرر كديسا اي كو غادان ايدان كا او اي كو ديلان سيدة اي داسكارية وراركي ودن بيا اي هاتاني وحا اي شاك ايان اني حالات دا دولات كما قالا دا دوسا مرريب اي اي دوك عسان تهي اي دا او لغا دريم اي او نغ دغاية اسكا سوهر جيدا مدوين كي لسو دافيا اي وحا قبالا دا قل قدو دي مدو كسو دي قلو فكتنا ناد دا لما ياشا الشباب او ولي كو حوغن ديگان نا كترسن قبالا دا سي وويرر كي لبادو تدوات قدو هي سايا الشباب كفليان ديگان ندا مامل قبلات كا قل مدوغا ugu yaraan 20 qof ayaa ku geeriyooday weerar ay sidani oo kale maleeshiyaadka ururka al-shabaab xaddi hore ay ku qaadeen xarada ciidamada daraawishta galmudug ay ku leeyihiin magaalada wasil ee gobolka mudug waxaana weerarkaasi uu ku bilowday gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarqa oo xarada lala beegsaday dhinaca kalena qodobka ugu dambeeya warkeena loolan aad u xoogan ayaa ka socda magaalada muqdisho oo loogu jiro gudoomiyaha gudiga doorashooyinka ee Soomaaliya gudiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal oo 19kii Juun ee sanadkan 2021ka magacaabay ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa muuse geelle yuusuf waxa uu u doortay gudoomiyaha ku meel gaarka ah oo fududeynaya doorashada gudoomiyaha iyo waliba ku xigeenkiisa si loo fuliyo hirgelinta doorashada xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya sida lagu sheegay warka soo baxay gudiga gudoonka cusub ee ku meel gaarka ah ayaa hawshiisu ay tahay qaban qaabada iyo waliba qabashada doorashada gudoonka gudigaasi muuse geelle gudoomiyaha ku meel gaarka ah ayaa waxa uu dhisay gudi ka kooban shan xubnood oo qabanaya doorashada gudoomiyaha iyo waliba gudoomiye ku xigeenka oo dhacaysa maanta oo axada 4 July 2021ka gudoomiye hore ee gudigani maxamed xasan cirro ayaa waxa uu sheegay idaacadda mustaqbal ee magaalada muqdisho inay uu si rasmi ah isaga casilay xilkii gudoomiyenimo ee gudigani oo loo doortay November 2020kii isaga oona ku wareejiyay gudoomiyaha ku meel gaarka ah ee cusub ilaa iyo hadda inta loog yahay 4 xubin oo kamida gudiga ayaa waxa ay u taagan yihiin xilka gudoomiyaha gudiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal waxa ayna bilaabeen ololahooda ay ku doonayaan qabashada xilka gudoomiyaha oo gudiga uu iska dhex dooranayo xubnaha u sharaxan xilka gudoomiyaha ayaa waxa ay kala yeen sida la sheegay lambar 1 maxamed muuse maxamuud lambar 2 maxamed xasan cirro oo gudoomiyihii hore isla gudigani lambar 3 cabdi xisaadan lambar 4 liiban axmed xasan liiban shuluq wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in filaa Soomaaliya ay taageero heel iyo hooba ay la garab taagan tahay isla markaasina ay u ololeynayso in xilka gudoomiyaha gudiga hirgelinta doorashooyinka dalka ee dadban ee heer federaal uu ku soo baxo maxamed muuse maxamuud oo gacan saar iyo saaxiibtinimo gaar ah la sheegay in uu la leeyahay filaa Soomaaliya warkeenni intaasi ayaynu ku soo gabagabeynaynaa hadduu Allaah idmo waxaan ayno ballana wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale isoo aadan assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.